هبي ونعكسن داوودي الكسر وهذا وركة تي في الجدود قد بدع وورك إن أكون داوود أنتن كود وكتور كرونا وحكم دا مدحوينها قل مدوك ده فري كالفريق استقالات البرلمان كدولة قبلات قل مدوك عيد مدحو قدر كيوكو ذات كديجان كود ديلي سرقال سريع وجاني به كان ترسن كود على الشباب حياة ده نبصو بده يسردون كقرن كأنيسا وشكتين يسوا أفشرتي شبكة ذات ككعب سجلي دبره بلشدة gudoomiye ku xigeenka koobaad ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo la kulmay gudiga gudoonka dastuurka baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya qodobadaasi waxa nagu soo kordhay intaan warkeenu ku jirno ayaa daawad doontaan wiilkaygiyo he isoo tiri isbitaalada magaalada ku yaala Soomaali Sudanese ko bas allahu akbar war ma qaata beelan laamiyada ku arkay aba matay aad rabtaa mise tabeelle hayo alayle haba u labayn Soomaali Sudanese Soomaali Sudanese hospital SSSH marka la habeen wanaagsan waxa daawateen qodobada warkeenna oo koobana saaxatay ku soo dhawaada qodobadaasi oo faahfaahsan aynu ku bilaawno madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaari oo qorqor ayaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug gaar ahaan xarunta shir kale ee baarlamaanka Galmudug waxa uu ka daafuray kalfadhigii 9aad ee baarlamaanka Galmudug madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaari oo qorqor oo uu heliyaan madaxweyne ku xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid iyo gudoomiyaha golaha wakiilada baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Nuur Gacal ayaa si wada jir ah u furay kalfadhiga 9aad ee golaha wakiilada dowlad goboleedka Galmudug gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug Maxamed Nuur Gacal oo munaasabada daafurka ka hadlay ayaa si faahfaahsan waxa uu uga warbixay ayaabi u qabsomay baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug inta ay shaqeynayeen isagoo sheegay in dowlad goboleedka Galmudug iyo baarlamaankuba ay gaareen guulo wax ku ool ah sharci dejinta iyo la xisaabtanka hay'adaha dawladda waxa uu gaaray guulo waaweyn muddadii uu jiray ee 4 sano ahayd goluhu waxa uu horseed ka ahaa la dagaalanka khawaarista iyada oo ay ka shahiideen qaar ka mid ah xubnihiisa qaarna ay ku dhaawacmeen goluhu waxa uu kaalin mugla ka qaatay wuxuu kaalin mugla ka soo qaatay gurmadkii abaaraha iyo daadadkii saameeyay deegaanada Galmudug goluhu waxa uu qayb weyn ka soo qaatay dib u heshiisiinta deegaanada Galmudug iyo dhismaha golayaasha deegaanka Galmudug iyo daadejinta maamulka dawliga ee madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaari oo qorqor oo dhankiisa qodobad ka jeediyay madasha ayaa golaha uga mahadceliyay waxqabadkii ballaarnaa ee u qabsomay kalfadhiyadii la soo dhaafay sidoo kale isla xisaabtankii joogtada ahaa waxaan ognahay baarlamaankani doorkii weynaa ee uu ka soo qaatay shuruucda baahida badan loo qabay aadka u badan ay ku shaqeynayeen ama ku shaqeynayeen hay'adaha dawladda Galmudug taas oo ah saldhigga iyo salka dawladnimadu ku taagan tahay oo dhammaan dadku raam bixiyeen meel mariyeen aad iyo aad baan baarlamaankeena sharaf leh oo gudoomiye waa maaneyna sidoo kale dhammaan hawlihii dalka ka socday gacantii baarlamaanka geystay haday ahayd dib u dhiska dalka doorashooyinkii golayaasha deegaanka iyo degmooyinka ee matalaadooda dagaalka lagu la jiray qawaarijta iyo ka xoreynta dalka argagixisada oo qaar aan ognahay xildhibaanada ka mid ah inay ku shashiideen arumna halka inaan uga tacsiyeyno dhalaano ilaahay subxaana wa tacaala shahaadooda ha aqbalo baarlamaankii ugu shaqada badnaa ugu adkaa ee iska soo gudbiyay Galmudug marxalado badan iyo xaalado badan ay soo martay ayaa tiin ciidamada xoogga dalka iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka ayaa ku guuleystay inay dilaan sirgaal sare oo ajaanib ah kana tirsan kooxda Al-Shabaab urihiina ubaxayay noo faafaynaysa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ah ayaa waxa ay howlgal qorsheysan oo dhanka cirka ka fuliyeen deegaanka jeexjeex ee gobolka Mudug howlgalkan ayaa waxaa lagu dilay xubin sare oo ka tirsan ururka Al-Shabaabkaasi oo ahaa ajnabi ka soo jeeda dalka Lubnaan oo ururka Al-Shabaab u qaabilsanaa tashkiilinta dhalinyarada gobolada Mudug iyo Galgaduud si ay uga barbar dagaalamaan kooxda ururka Al-Shabaab
maalmihii la soo dhaafay ayaa waxa howlgal ka dhanaa kooxda ururka Al-Shabaab uu ku socday deegaanada koonfurta gobolka Mudug. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay halganaad ugu jirtaa sidii ay ururka Al-Shabaab uga saari lahayd gudahan geyga Soomaalida, iyadoona deegaano badan oo dhaca bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya kala wareegtay gacan ku hayntooda kooxda ururka Al-Shabaab. Hay'adda hanowsugada iyo sirtoonka qaranka ayaa ku guuleysatay inay burburiso shabakad baraha bulshada ku cabsiisa dadka, waxaana inoo dhameystiraya wariyaheena Qadar. Hay'adda nabadsugida iyo amniga qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa shaacisay goor dhaweed inay burburisay 20 koox oo shacabka ka cabsi gelin jiray baraha kala duwan ee internetka. Bayaan ka soo baxay hay'adda nabadsugida iyo sirtoonka qaranka Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in xayiraadan la saaray dhammaan lambaradii xubnahaasi isticmaalayeen, kuwaasi oo gaarayay ilaa iyo 2500, lagana mamnuucay gabi ahaanba adeegyada ku hadalka sida WhatsApp-ka iyo wixii la mida. Sidoo kale waxa ay shaacisay in shabakadahan ay qayb ka ahaayeen kuwa looga shaqaynayay boobka iyo baadda ganacsatada Soomaaliyeed. Hay'adda nabadsugida qaranka Soomaaliya waxa ay sheegtay in lambarada la xanimay qaarkood laga wici jiray shacabka oo ay ku jiraan ganacsatada. Kooxda ururka Al-Shabaab ayaa markay ganacsatada iyo shacabka wacaan waxay weydiisan jireen inay baad bixiyaan. Hay'adda nabadsugida iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa waayihii dambe kooxda ururka Al-Shabaab isugu dartay lambararka xayiraad iyo dagaal toosa, iyadoo aysan meesha ka marnayn duqeynta cirka oo hay'adda NISA iyo saaxiibada caalamiga iska kaashanayaan oo kooxda ururka Al-Shabaab lagu dabarjarayo. Ugu dambeyntiina, guddoomiye ku xigeenka aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa la kulmay guddoonka guddiga dastuurka baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Waxay noo faahfaahinaysaa wariyaheena Sahara. Guddoomiye ku xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cali Shacbaan Ibrahim, oo ay weelisay guddoomiye ku xigeenka koowaad ee golaha shacabka Marwa Sacdi Yaasin Haaji Samatar, ayaa maanta xarunta aqalka sare kulan kula qaadatay guddoonka guddiga dastuurka baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Guddoonka labada aqal ee baarlamaanka 11-aad ayaa xubnaha guddiga dastuurka la hadlay qaabka ay ugu diyaar garoobayaan gudagalka dooda 4-ta cutub ee ugu horeysa dastuurka qaabka loo hagayo maalmaha dooda iyo jadwaleynta cutubka ugu horeeya ee looga doodayo. Kulanka waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiye ku xigeenka labaad aqalka sare Mudane Cabdullaahi Cali Xirsi Timcade iyo xogayaha guud ee aqalka sare baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya. Intaas ayaan daawadayaal ku hakinaya warbixin dalka ee daafaca caalamka inaga soo gaaray, waad kala socoteen Galgaduu TV. Intaan warkan warka xiga kulmi doono, sidaas iyo habeen wanaagsan. Ma dibsatay daatada internetka ee joogtada kaaga go'iisa adiga oo wali u baahan? Shirkadda Samsung ayaa ku haysa xirmooyinka kaafi oo aad ku heli karto daato kugu filan oo raqiis ah. Ku shubo $100 oo kaliya hel daato aan xadidnayn oo ku haynaysa 24 saac. Ku shubo $1 oo kaliya oo hel 48 saacadood oo internet ah iyo 100 daqiiqo oo ku hadalka. Ku shubo $4 oo hel internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 7 ah. Ku shubo $15 oo kaliya si aad bisha dhan ugu raaxaysato internet iyo ku hadal aan xadidnayn oo xawaare sare leh. Waxa aad ugu shuban kartaa xirmooyinka kaafi ee adeega jeeb adiga oo garaacaya +8 xidig lambarka xidig lacagta 4 gees. Samnet isgaarsiinta jiilka cusub.